guddiga oo isugu jirta culimada diinka waaweyn, ganacsato, waxgarada, qoyahaniye, injineero ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dhismaha biriishka saddexaad ee caasimadda Hargeysa, ee isla markaana bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha biriishkaasi, iyagoo guddigu tilmaamay in baahi weyn loo qabo dibudhiska biriishkani si looga baxo dhibaatooyinka bulshada iyo gaadiidku ay kala kulmaan waqtiyada roobka. Iyagoo arrintani ka hadlayna waxay yidhaahdeen, haddaanu nahay guddida oo runtii markay aragtay biriijkaas oo dhowr sannadood halkaa ku dayacan in ay wax ka qabtaan, gaadhsiiyaanna dadka sareerka Soomaalilan, hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday hay'ado tahayba, intaba ayaanu guddi ahaan in biriijkaa la dhiso oo sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso. Hiyigaasaanu xambaarnay. Waxa aad noogu markhaati kacay, hadda roobkaa daay iyo mashaqadaa dhacday, baahida loo baahan yahay biriijkaa loogu baahan yahay ayaa dhammaanteed inoo markhaati kacday. Ugu horreysa waxaan aad iyo aad u baryaynaa oo ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo in Alle inta ay khusayso arrinkaasi khuseeyo, in sida ugu dhaqsaha badan biriijkaa wax looga qabto. Biriijkan dherarkiisu wuxuu yahay 84 mitir, wuxuu leeyahay 3 isbaan, joogiisu waa 6 mitir iyadoo kaabka laga soo bilaabayo. Ballaciisu waxa weeye 9 mitir iyo 40, laba layn oo baabuurtu isku weydaarato iyo 2 meelood oo ay dadku marayaan. Wuxuu leeyahay 2 abatman iyo 2 biir oo dhexda. Waxaan walaalaha muxsiniinta aan la socodsiinayaa biriijka inay ka qayb qaataan dhammaystirkiisa. Runtii waynu ognahay cidhiidhiga maanta magaaladan Hargeysa ka jira iyo sida isu socodki u adkaaday. Waddooyinkuna runtii iyo biriijyadu waxay ka mid yihiin maraafiqda ugu muhiimsan ee ummaddu ay leedahay, ee magaalooyinku ay leeyihiin, ee dadku markaa ay baahiyahooda iyo danahooda ay ku qabsadaan. Waxa weeye aynu markaa ka qayb qaadan oo waxaynu samayn karaa kan maahe toban baynu samayn karaynaa iskaa wuxuu qabsaan magaaladan ku dhisan. Yaan loo kala hadhin biriishka waxaynu ku dhisi karnaa 2-3 bilood gudahood baynu biriishka wax ugu qaban karnaa oo aynu ku dhisi karnaa oo culayska magaalada haysta nagaga fududaan karaa. Intaa leeg iyadoo laga duulayo ayuu fikradda biriishka waxay ku timid in culayskaa faraha badan la wax laga qabto. Ugu horreynna waxa aanu ku bilownay oo barnaamijkani ku bilaabmay in taageerayaal muxsiniin oo reer Qadara iyo hay'adda aan guddoomiyaha u ahay ee la yidhaahdo Tanmiya inaanu barnaamijkaa diyaarino, baahida iyadoo laga duulayo inaanu isxil qaano, walaalaheen markaa muxsiniinta ama samafalayaashaasina ay naga soo taageeraan. Wallaahi Maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu inoo xusay, inoo sheegay nin laan ka jaray waddo inuu jannada ku galay oo ay sabab ugu noqotay qaybaha iimaanka markuu rasuulku tirinayay sallallahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi ashahaadada u sarraysa waxaa u hooseeya imaadatul ada cani dariiq, dhibka oo waddada laga qaado. Marka inaad waddo wanaagsan oo laamiya ummadda u samayso oo dadku ay dooxa iyo biyaha iyo dhiidhiga kaga raystaan waxaad iyo aad u qiimo badan weeye. Maalka lagu bixinayaana waa maal halkii waqafka kuu gelaya dariiqaas inta uu jiro oo dhan. Marka taasayn isku dhiirigelinaynaa, qofkuna cibaad uu niyoonaya iyo walaalihiisa inuu caawiyo. Nabigu mar kale wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, khayru naasi anfacuhum linnaas, dadka waxa u khayr badan qofka dadka ugu nafci badan, nafciga ugu wanaagsan iyo dheefta maanta ugu fiicanna dariiqyadeenna ka mid a. Allah idin barakeeyo, waxaa ku bixisaana beddel khayr qaba Allah idinka siiyo. Waxaan la hadlayaa Soomaalilan oo dhan, gaar ahaan xeradan aan guddoomiyaha ka ahay ayaan la hadlayaa. Marka waxaan u malaynayaa inaynu nasiib leenahay wixii aynu ku darsannaa waa waxa dunyada iyo aakhiriya labadeen anfacaya. Ka ugu weyn suuqu ka dhaca oo runtii dee baabuur iyo isma dhaafi karo, hal biriish baa inoo furan. Haddii markaa biriish labaad la helo oo suuqa ku ag yaala, dee arrimahaasoo dhan baa runtii kala muxuu ahaayay zaxmada faraha badan laga raysanaya. Sida kale way garanaya dadkii reer Hargeysa oo dhan biriishyadu waxay u tareen iyo faa'iido ay lahaayeen. Haddii xilliyada qaarkood anagu aan noolayn, dadkii garanayaa waxay garanayaan dooxa inta soo rogmaday labada daamood kala xidhay oo dadkii hooyooyinkii iyo waalraggii wixii suuqan ka shaqaysan jiray eeriyada sharaacle iyo wixii la mid ah aanay u suurtageli jirin inay dib ugu noqdaan jaanta saraba.
وأنا أتلاعب ترينبا. مركا خير الله يسيو بريش كاسي أنتي سبادن وينود يا رسي هاي. سأي أبد بعد نقول لي بأن أدوك آخر ذي نبى نسمي سلاك قيب قاتو. ويا رب وحده سبحانه وتعالى وافعل الخير لعلكم تفلحون خيرك السماية سأد اللي بانتان وأنا صدقة جارية قف قصق الله بحكرة وارد كي وحقو طريكرة بريشك صدح هذا هرقيسانا نقون دونا وحان قعد صنعنا ولالا محسنين تاه إن أي نقرب استاغان أي نوردسان بريشك عقبضة بضاننا رنتي وانكو عقبنا حيلق روبك ودو ممار كرنو أديق ما دونان كرنو نخترما أدي كرنو عرورو وحبرشان نوما نومتهي كران runtii waxaan ogaahay caqabada kale oo ah in dadka waaweyn aanay mar karin dooxa ee dadka xanuunsanaya waayeelka dumarka uurka leh wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland ayaa isaguna dadweynaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha bridge-kani waxaan dadweynaha gobolka Maroodijeex ganacsatada Soomaaliland guud ahaan dadweynaha dhalinyarada dumarka waxgaradka aan ka codsanayna anigu ah wasiirka wasaaradda hawlaha guud in laga qayb qaato bridge-ka dhiskiisi oo iska xuqabso laga shaqeynayo kaas oo anaga wasaarad ahaan hawlaha guud ahaana aan ka qayb qaadan doono ismihiisa waxaan ku darsanayna insha Allah bismillaahi kariim ummada Soomaaliland guud ahaan dawlad iyo shacabba waxaan ku boorinayaa oo u soo jeedinaya in lagu kaaliyo cidda gacanta ku haysa bridge-ka dhismihiisa